جلن كهر ساك بغل الشعب ويسوق جراها وين يدن يرو ايا يسوس وبعش شرع يدا وين ام قالد عيل به اي قبل كاسناك سيو موتيا شعور تدكو ادن سيدي وحيين حسوق اي عيد مدى مامل كسومالي لان كلاك عين داد الشعب ويسوق جرا ما توي عيال قدها مقالد الله سعانا دي حرنتو قبل كسول كواسو الدرين كدو كو عبري سيدي وحيين تليل كقرشي سنة عادة كان نقضي مقالد الله سعانا دي كواسو نغبر تلمامي صدو خل دور كاي وحقرات كان مقالد الله سعانا دي حرنتو قبل كسول فين ما انت وحتى جنتي فلسطين بات جنتي دقع تركي فلسطين بات جنتي الى اي وحنو ايدين كبر ينا وان الى هاي ايدين جرجارة وان قلوبتنا الى هاي اسرائيلية وان الى هاي عدو ايدين كدر قادة وعدو عدو كايدين كدر قادة وعد دغربين وعدو دغربين عرور مدافن وهوية مدافن وبربار مدافن وعقويان مدافن dibad baxyada ay dhigayaan shacabka magaalada Laascaanood ayaa galay habeenkii 8-daad ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa wada xukuma qoolinta dadka dibad baxyada dhigaya iyagoo u adeegsanaya rasaas nool waxaana galin kore ee saaka ciidamada maamulka Soomaaliland ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laakiin ay dhamaan xarumaha isgaarsiinta internetka iyagoo ay ciidamo badan ay gudaha magaalada ku soo daabulayaan maamulka Soomaaliland
sidoo kale waxaa soo taraya banaan baxyada loogu soo horjeedo dulmiga ka socda magaalada Lascaana ee xarunta gobolka Sool geesta kale waxaa soo taraya baqayada kala duwan ee ka soo baxaya ismada dhaqanka balse maamulka Soomaaliland ayaa u muuqda mid doonaya gacad ku haynta iyo caburinta shacabka reer Lascaana Ahmed Yuusuf Ahmed Cabdi Bishaawar ka warbixin dirjir balan moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bank aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam